قدوميها بوردك شركة تلسوم عبد الكريم محمد إيد أياسر رسمي أو شاعييني شركة تلسوم كوغوليستي قاد شدى الشهادة عالمي قاه إلسو مديدو تهي أي صوت دوبي اللباتن كون إياهل إلا حجير دا نظام كمارين تأمنيق معلومات كا إلا يقانو Information Security Management System إيادو آي شركة تلسوم نقون إيسو شركة دي أغوه الرئيسي ee gudahan Soomaaliland ka jirta gaar ahaan dhanka isgaarsiinta maaliyadda iyo tiknoolajiyada Soomaaliland ee ku guuleysatay in ay hesho shahaadadan waxaan kaga bixi lahaa oo jecelahay in fursadan uga faa'iideysto in falillahi alhamd shirkadda Telesom ay noqotay shirkadii ugu horeysay ee geyga Soomaalida ku guuleysata inay certification ka ISO 27001 oo ah information security management system ka ah ay ku guuleysatay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Abdulwali Abdullahi Suufi ayaa ku hanbaliyay in ay shirkadda Telesom ku guuleysatay shahaadada ay sumadeedu tahay ISO 27001 iyo hal certified wasiirku waxa kale oo shirkadda Telesom ku bogaadiyay kalinta tiknoolajiyadeed ee ay dalka kaga jirto waxaan hanbaliyo diraya shirkadda Telesom ee shahaadada ISO certificate ka information security ga ay ku heshay online hanbaliyo midana gudoomiye shaqooyin baad qabateen shahaadaduna waxa weeye in aad ka soo baxday dhamaan shuruudda looga baahan yahay taariikh atemka ah amaanka xogta oo tusaysa إن أي مرين هول دير شادو يكاسين قارسي فضود لوقع تماها ونسو دوين ما شاء الله سو دو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوالهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشقوري جاجا حفيز كاجا إيو جوب تاد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121